inaad sabakad ninka soo galay ninkaa ha ku khatarmina inaad samatal waxaa dhashay muuse diixi inaadeertii bumaa dhashay dadka soomaalida yaan qoraysmari flaysakindigin qoraysmari siyaro magarana saan bila aadan oo wanaagsan oo macaan oo rofesor cabdi ismaaciil samatal waa ninso war waa khaayin qabyaalad iyo cunsi ka buuxdo ayaa nin la yidhaahdo cabdi xaashi iyo dowladda farmaajo ayaan kelmad leeyahay bal adinka cabdi xaashi baa idan haystee bal arrinkaa wax ka dhay cabdi xaashi waa la kari lahay ina samatan isaga war dowladda soomaaliya way jilicsan tahay waddankan waxa loo baahan yahay go-aan adag waayo tuugtu way badan yihiin tuugtu waxa weeye maanta axmed madoobe intaasoo basaas intaas oo gaca ku dhiigle ama cimaamadha soo xideen ama shaqsiyaad caadi ahaan noqdeen ayaa xamar uu ku soo daayay muusena intaas oo basaas iyo intaasoo tuug oo shaarar kala duwan qaadanaya oo iska dhigaya soomaali ayaa madaxtooyada iyo agagaarkeeda iyo aqalkii sare iyo meel walba dhex fadhiya marka waxaan leeyahay ninka cabdi xaashi la yidhaahdo waa nin u shaqeeya ismaaciil cumar geele iyo muuse biixi waa gaca waa waxa weeye nin loogu talagalay in uu dumiyo dowladda shacabku uu garanaysaa u riyaaqay waxa weeye ee farmaajo ama nabad iyo nolol waa rag loogu talagalay inay dumiyaan waa garta marka ina samatar baa soo galay ninkii ina samatar ahaa ina samatar waa ku wadaa ina samatar ninka soo galay ninkaa ha ku khatarmina ina samatar waxaa dhashay muuse diixi inaadeertii bumaa dhashay dadka soomaalida yaan qoraysmari flaysakindigin qoraysmari siyaro magarana saan bila aadan oo wanaagsan oo macaan oo rofesor cabdi ismaaciil samatal waa ninso war waa khaayin qabyaalad iyo cunsi ka buuxdo walaalkii magaranaysaa ina samatarkii kale waa ninkii muuse oo gacan ku dhiglaa oo ilmaadeeradii xasuuqay waa ninkii ololanaya because waxaa dhashay hooyo ay muuse ilmaadeer yihiin baa dhashay waxaa dhashay hooyo ay gabadha jabuuti ee ismaaciil cumar geele uu qabo ay ilmaadeer yihiin baa dhashay markaa dhaqaalaha laga soo siiyey jabuuti maraykan markuu ka imanaya lacag baa loo soo diray xamar tag baa la yidhi soomaali magac magaranaysa adaa rofesore apple wax ka dhaadici gaalada wax u sheeg qoraalo u dir meesha waxa weeye silsilad isku xidhan baa jirtaa markaa silsiladda soomaalidu waa masaakiin soomaalidu waxa weeye go-aan inay ka qaataan cabdi xaashi iyo ina samatar waa tuug iyo ninka la yidhaahdo ninkii wasiirkii arrimaha wasiirkii warsaafinta ahaan jiray ee ii sheeg maareeye maareeye waa ninkii isku xidayay dekedda berbere markii la iibinayay siilaaye iyo magaranaysaa xasan sheikh waa ninkii isku xidhiidhinayay waa gartay marka shabakadaasoo dhan oo wada socota iyo afartan yaryar ay ku shaqaysanayaan waxaa jirta mid la yidhi maxkamaduhu haysan jiray waa ninkii isagoo hargeysa jooga oo fadhiya oo garyaqaanka guud ee siilaanyo ah waa ninka inta lasoo kaxeeyay la yidhi xasan sheikhow si aad doorashada u boogtid nin baan ku haynaa marka ninkaas waa inaad ku bedeshaa ninka la yidhaahdo odagii haysan jiray muxuu ahaa odagii maxkamadaha haysan jiray xasan sheikh haysaystan ii sheeg caydiid ilka xanaf ilka xanaf waxaa la yidhi ilka xanaf inaadeerkii oo anagu aynu wadano ayaanu ku bedelaynaa markaa waxaad samaysaa doorashada ninkaasaa ku xukumaya maxkamadaha u dhiib sidaasaa inta la yidhi maalin kahor inta la casiray ayaa loo soo wareejiyey meesha la yidhahdo xamar cabdi xaashina waxa weeye ilka xanaf iyo cabdi xaashi baa tartamayay kabacdiina cabdi xaashi ayaa meeshii la keensaday aqalkii sare si doorashada uu magaranaysaa xasan sheikh uu magaranaysaa dee u taageero marka maanta silsiladii baa wada socota ninka leeyaha xasan sheikh baa la wataa fikir baa waxaa la rabaa doorashada in la afduubo oo la boobo marka waxa weye anigu waxaan dayacaynayaa
dawladda dhexe inay go'aan qaadato Cabdi Xaashi iyo cayayaanka uu watay iyo waxoo dhanba meel lagu xiro weeye oo hawl laga qabto.